dadweynaha ku dhaqan magaalada berbera ee ku jira guryihii dowladda ayaa maanta cabasho la hor yimay xafiiska gobolka saaxil iyagoona ka cabanaya lacago kira ah oo wasaaradda howlaha guud ay ku soo rogtay dadkii guryahaasi ku jiray oo dan yar iyo dad naafo ah u badan. dadweynahaasi ayaa cabashadooda iyagoo cabiraya waxaa yidhaahdeen, waagii baryaba guryaha waxaa noogu yimaada rag hanjabaya oo maa raggu markay baxaan noo soo daba maraya askar hanjabaysa, dad waalanbaa mooska ku nool, dad miir qabaa ku nool, dad waxa ku nool dan yara, dad daciifa ku nool, dad waxaysta ku nool, waxa weeyaan kiraana lagu soo aanaan kari karin, ma shaqayno, muwaadiniintii Soomaaliland baa guryaha ku jirta, xabadiiba raggii fadhiyaa, kuwii usoo halgamay shaqo lama siin, camal lama siin, hanana siiyeentayada bilaa camalkan camal annagaa kirada iska bixi, waxa weeyaan anigu kira ma ogolin, waxaan anagu ogolayn, waxaan nimaa qaladaas oo duusan intaasoo sanoodna waan dhisaynay, waxaan dhisaynay ilaa intaasoo sanoodan ku jiraan dhisaynay, kira anagu ma ogolin. waxwey anagu ma dowlad baad nahay de haddii dowlad dowlad la sheegayo anagu ma dowlad baad nahay oo waan u shaqaynaa oo waa loo shaqeeya oo raggayga ma u shaqeyna anagu ma dowlad baad nahay xaggee cidlana lagu daadinaya dee taaqaha markii ugu horreysa la keenay saddex bilood haddaad saddex bilood gudahood baad kaga baxaysaa hadday dowladdu u baahato markaa waa iska cad in waa iska caddaan laga saarayo dadka laakiin mid baan sheegayaa inay yar oo sital fayl ayaa 24 hours noor taagan madaxweynuhu waanu kaan shalay gogosha u dhigaynaa inuu guryaha ayaga waan daraabnay amarkiisana ma diidayno anaga hoos ha noo eego hoos ha noogu eego dhibaatadayada hoos ha loo eego oo hoos ha noo eego madaxweynuhu ma diidayna awaamiirta soo saaray ma diidayna qof guri walba waxaa jooga intaasoo qof oo bilaa camal oo jaamacad ka soo baxday oo sekondari ka baxday looma shaqeeyo ilbaabkii tahriibta hadduu inaga xidhmay waxaa u badan ilbaabka inagu furani waxa weeye ilbaab bilaa camal cabashada iyo kicitaanka dadweynahan ayaa waxa ay timi kadib markii isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee gobolka saaxil uu ugu hanjabay dadka guryahaasi ku jira inuu xeer ilaalinta kiis ka gudbin doono haddii ay bixin waayaan kiradaasi isla markaana uu guryahaasi ka saari doono xidhxidhina doono badankoodu dhammaan way wada bixiyeen gobollada waxay ku harsan tahay berbera in qofkii bixin waaya loo gudbiyo xeer ilaalinta xeer ilaalintu markaa weydiiso mataqaanaa sababtu qofkani u bixin waayey kirada guriga dowladda uu degan yahay way jirtaa waanu gudbinay xeer ilaalinta hawshuna way socotaa iyagaa gacanta ku haya xeer ilaalinta imiga ayaa gacanta ku haysa waxa ay direeta madaxweyne nagaga timid madaxweynaha in aanu soo xarino degdegna uga howlgalno dakhligaanu soo xarin jirnay ee qarankaanu kabi jirnay waxa aanu markaa bilownay in aanu kireyno guryihii dowladda dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan horta marka la yidhaaho lacagta kirada laga qaaday tacriifad ahaan wasaaradda howlaha guud ma dejiso tacriifadda waxay ka timaadaa wasaaradda maaliyadda baarlamaan ba ansixiya annaga saasana loogu soo gudbiya marka tacriifadu way ku kala duwan yihiin mataqaanaa imika guriga fooq ahee weyn mataqaanaa tacriifadiisu waa 1 million guriga bangaladee weyn tacriifadiisu waa 6 million berberi waxay u badan tahay dhammaan mataqaanaa guryaha darajada A3-ga iyo A4-ka ah waxa aan caddaynaya halka ka caddaynaya in ay wasaaradda howlaha guud aanay qof muwaadina oo ku jira guri dowladeed ka saaray 100 sano hadduu doono inuu heshiiska guriga dowladda loo saxeixo ku jirana uu ku jiray weligiisa dadka ku jira guryaha dowladda ee magaalada berbera ayaa u badan dad dan yar ah mujaahidiintii dalka usoo dhaawacmay iyo dad kaloo aad u tiro badan oo iyagu aan awoodin inay guryo dhistaan waxaana dhigtay guryahaasi muddada intaa leeg inay kusii jiraan dantooda oo u gaadhsiin weyday inay guryo gaara dhistaan maxamed cabdilaahi soo fadhiiste star tv magaalada berbera